سياسي عانى أول الرباعي حسن الشيخ من قال السيرة إيه صوبته أهمد لياب لتنزاني يقول لغو ضبيبا إيه دقا كده حق رحيكو هذا حسن الشيخ محمود وقال ورد يوردك دقا مقال أرقق حل إيه مقع السياسي حسن الشيخ الرباحي وصاب النقضي إن مدحوينه إنها كبرارو الشاقرية أوقفها في الدنيا ذا مالبا كتور مقال كبيج كي نقل برد سوفل وقرية سيدو كري يوتيوب كي نقل برد تي في سبسكرايب سوصاري وهقاق نكب اللابو مدحوين حسن شيخ محمود اي حالدي سعاف ما لغو ضبيب يا سيد حوكر دوانا مكوهل انو قدن كتنزانيا قارهان مقالة عروش اسبتال كيال سابتا وان بارتان دير كسمين ايان كوهو قاني ان سياسي عانا وصوم ملادو ذي غان اسلام مركانا كم ذها كوحدي مدحوين فرن ماجو سيدا وين ام عارسنا وحسن شيخ فيري مركو كبح يقرون كديار ذها مقالة مقدوش اون اسي جو ذي قدن كتنزانيا وحان ذينا هينا حكتا سياسي قان ايان مقعي السؤوس الدحن sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamed xaaladiisa caafimaadaya hadda aad markaas loogu dabiibayaa wadanka tanzania iyadoo xog kala duwan ahna ay sheegayaan in isbitaal la geeyay madaxweynaha isla markaana ay ku socdaan daawooyin qaybta wajiga oo dhibaato kaga dhacday ayaa xogtaana waxay sheegaysaa in madaxweynuhu ka baray gaar ahaan qaybta hoose ee indhaha oo laga dareemayo muuqaalada iyo sawirrada laga soo qaaday intii uu ku sugnaa wadanka tanzania حسن شيخ محمود أي مركب وقرن كديار ذها مقلدة من مقدشة كبحي وحوال كاسي كلاسي وكل من غار كم ذا سياسيين تاو إسلاها ويكتاقر سيهين لكن غار كود أي ما مدحوين هاد دقال له سوق بي كدي بحق أي كهلين قلها وزار ذا لما قعاب يسيد وكل حق له وكسابسا سيدا حسن شيخ محمود وأماري قيبتا حلي بان ذا ومركاسي بوب كبلا وضي مقلدة من مقدشة ومدحوين حسن شيخ محمود غيب كيهاي سيدا ورقا هو سيان هلاي الشيقيان سياسيقان وكمدها كوحدة واي أرق ومدحوين فرماجي سوين ولدك عشتنا سنديه لصودا في سلمار كان كوحدة معارض كمدها ايا وحال الشيقين وكحناقي ليس كا قوله وزارد او لصو بندقي يبيشي سو كواي كرسيقاسي اي ليهين مقعي سما دام يسوغو الربئين لقي يباسكا وزيركا بيشا او كدشي oo markaasii degta magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ninkan oo xilibanadii hore ka mid ah isla markaana deegaanada maamulka galmada ka soo gala baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay arrin la xiriirta sida golaha wasiirada loo maray iyo in beeshiisa kursigeeda la siinin aanay saaxiib ahayn ama isagu inuu is rabay laakiin ay kooxda Xasan Sheekh Maxamed ku boodeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda waxaa lagu soo warramaya in qaybaha kor ee jirgiisa gaar ahaan qaybta wajiga laga dareemayo bar iyo sidoo kale dharbaaxadii oo markaasii ku soo warantay iyadoona ay dhaqaatiirtu u sheegeen in xaaladiisa caafimaad hadda ay soo hagaagayso laakiin u baahan yahay nasiino dheeraada taasi oo markaasi ay kula taliyeen dhaqaatiirta marka uu gudaha waddan ku soo laabto in markaasi la geeyo goob daryeel uu ka heli karo isla markaana uu qaato muddo 2 toddobaad oo nasiino ah siyaasigan rabaax madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kamid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida ayaa waxa markaas xogaa kala duwan aan hal iyo baaritaanada kala duwan aan ku sameeyay ay sheegay inuu yahay xil dhiban markaasi lagu magacaabo Mustaf Dhuxulo oo ka xanaaqay boob ka bilowday Muqdisho iyo wasiirka beesha murusada uu ka soo jeedo oo la siiyay in aan isaga ahayn arintaasi oo Mustafa Dhuxulo ka xanaajiday ayaa la sheegay in qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markii Xasan Sheekh ka baxay ay markaasi ku kulmeen arintaas oo Mustafa Dhuxulo ka xanaajiday isla markaana sababtay in uu ku dharbaaxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobta laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dharbaaxadaasi ay sambar ku sameeyeen inta uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku sugnaa laakiin ay ku soo kacday markii uu tagay wadanka Tanzania kulankii ay ka qayb galayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socotay ee ka dhacay magaalada Arusha ee wadanka Tanzania halkaas oo ka qayb galay kulan ay lahaayeen bulshada bariga Afrika oo ka kooban wadamada Afrikaana ayaa madaxweynaha laga dareemay muqaalkiisa in dhibaatada ka soo gaartay rabaaxada ku dhacday markaasii ka muuqatay qaybta kor ee jirkiisa gaar ahaan wajiga Mustafa Dhuxulo ayaa la sheegay in aan lagu darin liiska golaha wasiirada ee la qoray isla markaana wasiir Xamse uu diyaariyay in maalmaha soo socda la soo saaro sidoo kale beesha murusada xilka wasiirka ay ku leeyihiin golaha wasiirada ayaa markaasii la sheegay in la gariinay Mustafa Dhuxulo ahayn Mustafa Dhuxulo ayaa sanadihii la soo dhaafay iyo markaas maalmihii la soo dhaafay aad ugu dagaalay inuu helo xilka golaha wasiirada ee beeshiisa markaasii uu ka soo galay deegaanada maamulka galmudug baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
xaaladda yirbaaxda ku dhacday xasan sheekh maxamed kadib garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay in khalalaasi xoogan ay ka abuurantay arrintaas oo sababtay in mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ay labada dhinac la kala saftaan. Ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa soo saaray golaha wasaarada liiskooda, weli aan weli warbaahinta si toosa loo shaacin. Haddana waxaa lagu wadaa in saacadahaasi aadan la soo saaro waanwaan xoogan oo labadan lagu heshiisiinayo ayaa ka socotay magaalada Muqdisho. Walow Mustaf Dhuxulo uu taagan yahay inuu ku qanci karo oo keliya in la siiyo xulka wasiirka ee beeshiisa ama lagala tashado uu keensado qof uu isagu wato. Arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid uu xuquuq u leeyahay maadaama sanadihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aad ku mucaarsana madaxweyne Farmaajo ee dagaalka adag kula jiray madaxweyne Farmaajo si ay markaasi dowladda madaxweyne Farmaajo u ridaan. Mas-uul dhuxulo ayaa ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya sanado badan, sidoo kale golaha wasiirada ayuu dhowr jeer ka soo mid noqday. Walow sanadihii madaxweyne Farmaajo jooga uusan golaha wasiirada qayb ka ahayn xogta la xiriirta dhibaatada laba nin soo kala gaartay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Xaaladiisa ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Madaxweynaha oo waddanka Tanzania u tagay inuu kulamo kala duwan la yeesho mas-uuliyiinta shirkaas isugu yimid ayaana u suurtagelin xaaladda caafimaad ee soo wajahda darteed. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan oo magaalada Muqdisho ku soo laabtay iyadoo dhaqaatiirta ay ku wargeliyeen haddii aanu qaadan toddobaad nasiino ah in xaaladiisu ay kasii dari karto. Marka aad fiiriso muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa iyo sidoo kale qaybta hoose indhaha, ayaad ka dareemi kartaa xaaladda uu wajahayo iyo sidoo kale dhibaatada ay gaarsiiday markaasi, dhibaatada uu gaarsiiyey xildhibaan Mustaf Maxamed Dhuxulo. Madaxweyne Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sawirro kala duwan ku kala bixinayay wadamada dibadda, iyadoo arrintaasi ay shacabka Soomaalida aad ugu welwelsanaayeen maadaama qaabka madaxweynuhu ugu safraya wadamada dibadda ay yihiin kuwa aan Soomaaliya u danaynin marka loo eego xaaladaha kala duwan ee waddanka ka jira. Sidoo kale xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayay u muuqataa mid saameyn ku yeelan karta maadaama nasiino la-aan baahsan ay ka muuqato madaxweynaha, wejigiisana laga dareemayo inay duruufo kala duwan wajahayaan. Sidoo kale dareen la-aan caafimaad ayaa madaxweynaha wejigiisa laga dareemaya arrintaasi oo sidoo kale walwal xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha 68 maalin ayaa laga joogaa, wuxuuna galay 6 safar oo ugu dambeeyay kan uu ku tagay magaalada Arusha ee waddanka Tanzania. Xoogga kala duwan ahna ayaa sheegaya in safarka madaxweynuhu ku tagay waddanka Tanzania uu yahay mid aan markaasi miro fiican laga keenin maadaama wadamada bulshada Bariga Afrika ku midaysan oo madaxweynuhu ugu tagay inay ogolaado in Soomaaliya ay ku biirto golahaasi ay markaasi kasoo horjeesteen qorshaha Soomaaliya ee wadata arrintaasi oo sababtay qorshe xumo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay golaha iyo in aanay isu dheeli tirnayn xogaha kala duwan ee uu Soomaaliya ka bixiyay iyadoo arrintaasi ku xiran tahay sida Soomaaliya ay khalalaas ahaan u degan tahay iyo xaaladaha dhaqaale ee Soomaaliya sida ay yihiin. Shagaraya xogaan qeyta falan ugu wadaaga rartidiina tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.